وحي ديمبيلي سيد علي معلم داود كحو كنتي عقابته كحو سن قضبك أفر بغل صدني أفر حيرك عقاب الصوماليات أو أه دل توغشاء أهنا كساستي أفر بدن عيادة هايو سيد علي إن دل توغشاء لغو حكومة ميهين ويوحى لربي بس إن كبدا سي تلكيغا يفقار بديد إن لصيو العكتي مكتهيد كتبنا سيداس عيال كان عنا كرسونينا ساسيدين السلام عليك صحابة دبان والسلام يا مولو بجوكتان سود وارا مات ساد مخلقين كسارك وا نكي دل توغشاء لغو حكومة سيد علي يكوبي حاس كيسا فضل رغد يادنو قعصب تا سبسكراب كنو سار سياد رسو عطوم موقال والباه وانا سودو أدبد ما سنتين مدوك برك وارسا كسو دو تانل كي jamaad waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ku soo laabno muqaalkayga anigoo aad iyo aad u caafimaad qaba xariijana sidoo kale adigana inaad wanaagsan tahay ee maalinkaagu ay ku fiican tahay waxaan la fiirinayaa xogga muqaal yar oo ma daragtaan ee dulto oo shamarka lagu xukumo shacabka ama dadweynaha ama falcelinta sida ay dadka ka falcelinayaan waa tahay waxay dimbiile sayid cali macalin daawud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dilto gasho ah ahna qisaasti waxa la soo qaatay qodobka saxda ah ee dultooga shacada uu leeyahay waa tahay ninka waa la xukumay dad farabadan a faraxsan shacabku aad ayay ugu farxayaan maxaa yeelay horta dumarka iska daa dumarku way ba kacsan yihiin oo dumarku waxay dhahayaan waxa xaflad qaar ah dhiganaya qaala ma aragtana bood booday laakiin ragga qaar kamida waxaa jira diidaayo kuwaasina waa kuwa sidoodo kale ah amba xaaskooga ay haystaan amba fikirkaasi uu ka maqnaa waa tahay waxaan rajaynayaa muuqaalkan inuu ahaa mid ka yaabiya maadaama uu gaaray bishana soo dhaaftay ilaa bishina soo dhaaftay ilaa hadda waxa dhex socda waa kiiskani avokaata la soo raraya lacaga la siinaa uu ku guuldareysanaa su'aalo bala micno meesha la imanaa ninkani hadlaayo ee meesha maxkamada la dhigay gudoomiyahani waa ninkii keliya tiro la sheegay arkay ee Soomaali ah ee sida saxda u hadlayo xataa mararka qaar waxaad ka dareemaysay in uu avokaatayaasha markay way la imidaan waxyaabo been been ah ama waxyaabo aan macno lahayn uu qabanayo xataa marka tani waa tusaale qof walba bil aadana oo Soomaali ah u ah in uu ku cibro qaato in noloshiisa dib dambe xaaskiisa gub iska daayin oo gub iska daayin inuu haweysan xataa inuu maskaxdiisa uga soo dhacdo sababta meesha taala waxa waaye haddii ninkaasi dil toogasho aan lagu xukumin wiil walba ama nin walba oo xaas leh ama ninka mustaqbalka ama ragga mustaqbalka ee guursan doona xaaskooga sida ay si ka daran ay yeeli doonaan marka saasay tahay dafar badan ayaa dhahayo sayid cali in dil toogasho lagu xukumo ma yihiin waayo waxa la rabaa bis in gabadhaasi tulkeega iyo qaraabadeeda in la siiyo lacagti magtaheed kadibna sidaas ciyaalkan anaga kursanayna saasay dhahay laakiin maya ninkaasi dil toogasho in lagu xukumo waa u qalma waay sabab uu ku fiican yahay in sayid cali dil toogasho lagu xukumo anigu waxaan leeyahay aniga ahaan FJ ahaan waa ku raacsanahay waa arin aad iyo aad loogu cibro qaato qof walba dhalinyar ah oo xaas leh qiimaha xaaskan u garto xaaska dad fara badan ayaa mooda marka la isguursado gabadha dhabanka ayaa laga soo bixiyaa kadibna mar walba u baahan tahay sariirta ayaa lagu tagaa waa may xaasku waa hooyo waa walaalow kale waa ciyaalkaaga mustaqbalkooga waa quruxda guriga waa quruxda wadanka waxa dadka dhisa ee maanta rag rag ka dhiga waa dumar waxa maanta ninka cabsida ka saara waa dumar waxa ninka meel sare gaarsiiya ee ka dambeeya waa dumar dumarku ayadu laga abuuray ragga laf dhabarkooga feed kamid ah ayaa haddana waxay ku joogaan meel innaba aan looga mahadnaqi karin marka dumarku ma aha wax geem amba alaab amba boombola in la soo qaato markii la rabo la isticmaalo ma aha dumarku waa iftiinka waa ubaxa dadka adarkaysa raggaasi hal abuur kale dumar baa soo saaray dumarku iftiinka gurigana oo keliya ma aha iftiinka dibaddana ma aha waa iftiinka caalamka dumarku marka saasay tahay haddii ninkaasi dil toogasho aan lagu xukumin maxaa dhacaysa in rag fara badan sida ay si ka daranba ay sameeyaan marka saasay tahay aniga ahaan waxaa leeyahay aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay in ninkaasi dil toogasho lagu xukumo si nin kale uu xaaskiisa inuu guba iska daya xataa inuusan u xanaaqin ay dhacdo aad baad ma sintii dhammaan waxaan u jiraa muuqaalkayga maanta
inuu ku soo gaaray saxaafta sheer noorde muqaalka si malaalaaga aan ogeyn uu gaarso commentay ku soo bixi ee qabta fikirkaaga commentka noogu reeb Sayid Cali ma ku faraxsan tahay dalkiisa ha ama maya iyo sabab